إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت وحن هلكن تعسو ودريا ولالكي مرناغا سماحيغي إن أنيغو كو هاللايا إن مغاعيغا إي مغاعا بهذا سي بي تي في إن مغالا دبرعو إن أحمد حيستو عايسنة إن naf walba maalin ayay geerida dhadhamisa waxaan Alla uga baryayaa inuu samiriyo iimaan naga siiyo een asxaabtiisi dhammaan bahda warbaahinta family-giisi een kaasoo ka tagay een laba caruura iyo gabadhiisi inuu Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa een Ahmed Xiisto Caysane ee hamdahan waxaan aqaanay muddo sanad ka yar oo aan shaqo wanaag ahayn runtii ma qiyaasi karayo shaqada naga dhaxaysimay ahayn shaqo agaasimo oo ilmu dhaqmay inuu agaasimahaygi uu yahay sawu wuxuu ila dhaqmayay tabti walaalkay wuxuu ii ahaa dhiirigeliye walaalkay mar agaasimahayga qofan qadariyo runtii hadii aad naga fogaatay oo ilaahay naga ka jeclaaday qalbiyadeeda ka bixmaysid ayaanu ku leenahay ilaahayna simiriyo iimaan ka siiyo dhamaan ummada Soomaaliyeed oo ka baxay ummada Soomaaliland